Salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Kala wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada dunida 24 waad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalidaba waan halkan idin ku soo gudbino hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ka taagan si gaar ah waxaan barnaamijkeena ugu eegi doonaa xaaladda wadanka Ethiopia oo aan soo qaadan doono qodobo dhowr ah oo kala duwan waxaana ka mid noqon doona doorashada iyo maamulisida deegaanada wadanka Ethiopia oo ilaa iyo hadda socota doorashada deegaanka Soomaalida oo saaka loo dareeray waxa kale oo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka taagan waqooyiga wadanka Ethiopia amxaaro hoggaan cusub ayaa yeelatay iyo madaxweyne agnaha bedelaya nin lagu tilmaamay inuu noqon doono badbaadiyihii amxaarada ayay doorteen bal waan eegi doonaa isagana qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga waa khamiis taariikhduna ay ku beegan tahay 30ka bisha 9aad ee September sanadkuna uu yahay 2021 meel walba joogtaan mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay baytka dunida 24 ee Facebook followna soo dhaha sidoo kale tana waad ku mahadsantiin asxaabtana la sii joogtay mar walba aragtiyadooda iyo fikradahooda halkan idinku noogu soo gudbiya waana idinka mahadcelinaynaa asxaabta cusubna waxaan leenahay soo dhawaada waana idinka mahadcelinaynaa inaad qayb naga noqotaan oo nagu soo biirtaan aan gudagale aan ku horeyno deegaanka amxaarada maamulada wadanka Ethiopia kadib doorashadii dhacday intii ay doorasho ka qabsoontay waxay dhisanayaan maamulo waxay ilaa hadda la dhisay sidaan hore idin ku sheegnay qaar ka mid ah maamulada wadanka Ethiopia ee deegaanada kuwa badan ayaa maanta la filayaa in la dhiso maamulka deegaanka amxaarada ayaa ugu horeeyay oo soo doortay madaxweynaha deegaanka amxaarada iyo waliba cabinet-kiisa waxaad moodaa inuu isbeddel weyn ka dhacay deegaanka amxaarada wasiirka waxbarashada ee maamulka hadda jira ayaa ku guuleystay madaxweynaha dowlad deegaanka amxaarada waxaadna moodaa in uu halkaasi isbeddel weyn ka dhacay oo madaxweynihii hore ee doorashada lagaga adkaaday iyo sidoo kale rag badan oo arrintaasi u orday inta badan madaxdani waxay dadaalka ugu badan ku bixinayeen amxaara ayaan difaacaynaa oo uu ahaa manifestadooda iyo waxaabihii ay ku kaambeyn gareynayeen amxaara ayaan difaacaynaa dagaalka hadda jira guulo ayaan ka keenaynaa qaabka loola dagaalamo tigray ayaan aqaanaa iyo warar kaleeto oo la mid ah oo ay lahaayeen haddii nin walba uu lahaa jundaaga haddii la doonayo in laga xoreeyo deegaanka annaga hana la doorto taas waxay muujinaysaa qaar ka mid ah shacabka deegaanka amxaarada waxay maalmihii u dambeeyayba aad u dhaliilahayeen maamulka deegaanka amxaarada oo ay ku tilmaamayeen inaysan diyaar u ahayn doorashada iyo weliba horumarinteeda iyo waxyaabaha la xiriira arrimaha aan idhaahda dagaalada waqooyiga ka socda iyo waxyaabaha la xiriira oo aysan dadka shacabka weliba waxaa aad u sii ceeboobay madaxweynihii hore deegaanka amxaarada markii uu yiri 4 milyan oo dadka deegaanka amxaarada oo gobolka woolo ku sugan iyo qaar ka mid ah gobolka koonfurta goondar meel alla meel ay ku dambeeyeen annagu wax waroon ka haynaba ma laha oo TPLF ayaa haysata waxay ugu taliyaan ma naqaan taasi waa midii keentay inay kala jabaan madaxweynaha la eedeeyo waxba iskama celinaynadoodu ay badato ay cato iyo cabaad badan bixiyaan dowladda xitaa ay eedeeyaan oo dhahaan dowladdu si toosa uma arrintan uguma jirto waxyaabahaas oo dhan marka aad fiirisana waxay ku tusinaysaa in isbeddelka deegaanka amxaarada ka dhacay uu yahay mid ka turjumaya waxyaabihii iyo qodobadii maalmihii ugu dambeeyay sida weyn ay dhinacyadu uga hadlayeen una doonayeen una raadinayeen amxaaro inay nin adag oo dhalin yar oo difaac adag ka gala nimankan tigreega deegaankoodii qabsaday kuwa ay qabsadeenna kala wareega ay helaan xuquuqdooda soo dhicin kara sidoodabana amxaaradu waa ay ka duwan tahay maamulada kaleeta ee wadanka Ethiopia ka jira waxaa ka jirta meeshaasi mucaarad iyo muxaafid hal mowqif ayay leeyihiin oo ah qadiyada guud ee deegaanka amxaarada iyo dadkiisa marka ay timaado in cidna u daba fariisanaynin ayna isku raacsan yihiin in amxaaro ay tahay mulkiilayaasha wadanka Ethiopia in amxaara ay tahay dadka keliya xaq u leh Ethiopia ee wanaageeda iyo dhibteeda intaba in amxaar ay tahay dadka ciidda Ethiopia iska leh waa sida iyagu aaminsan yihiin deegaanada kale oo dhan markii la fiiriyo Ethiopia inay uga lex jeclo badan yihiin bay isku wadaan oo iyagu Ethiopia gooni u leeyihiin oo dhulkoodii tahay Ethiopia waa sida ay aaminsan yihiin taasina waa midda keentay wixii mucaaradad ah iyo weliba kala aragti duwanaansho ah waa gooni oo qadiyadaha kookooban ee yaryar ah laakiin qadiyada guud ee amxaaranimada iyo deegaankooda inay ka midaysan yihiin oo ay ka siman yihiin waa mid
aan shaki ku jirin oo ay isku raacsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa dagaalkii uu wajiga kala yeelan doono oo maamulka cusub laga sugayo talaabooyin horle in uu ka qaado dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia. Waxaana maalmihii la soo dhaafay ka dhacay dagaalo aad u culus oo aan waxba la isula harin khasaare aad u baaxad weyn dhinacyada uu soo kala gaaray wax guula oo la taaban karo ee dhinacyadu kala gaareenna ma jiro dagaalkuna wali waa uu sii socdaa dhinacyadu wali guula ayay kala sheeganayaan mid walbana wuxuu sheegayaa ka kaleeto inuu xasuuq u geystay iyo gumaad uuna dhul kala wareegay iyo gaadiid iyo hub laakiin ka kaleetana waa uu beeninayaa dhankiisana guulo taalamid ah ayuu sheeganayaa lamana saadaalin karo xaalka uu noqon karo ee dagaalada iyo weliba sida ay wax u socdaan iyo cid madax bannaan oo guulaha dhinacyadani kala sheeganayaan iyo sheegashooyinkooda xaqiijisa midna ma jirto. Deegaanka Soomaalida haddii aan u soo gudubno subaxnimadii hore ee saaka sidii ay ballantuba ahayd deegaanka Soomaalida Dorasho ayaa looga dareen. Goobaha codbixinta aalaysay hore ayaa la furay halkaana waxaa gaaray qaar ka mid ah bulshada deegaanada oo iyagu halkaasi ka codeynay. Safaf dhaadheer ayaa codeynta ilaa iyo hadda loogu jiraa dadkuna waa ay codeynayaan doorashada waxay doonayaan inay maamul cusub soo doortaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Dhagax Buur ayuu ka codeeyey isaga iyo aafadiisa iyo xubno kaleeto oo ku wehelinayay socdaalka uu halkaasi ku tagay halkaasi ayuu isagu ka codeynayaa. Waxaa kaleeto oo isna dhankiisa ee gobolka magaalada Dolo-Ado ee gobolka Liibaan ka codeynayaa madaxa xisbiga Barwaaqo injineer Shaale oo isaguna halkaasi deegaan doorashadiisu ay tahay. Madaxa ama wasiirka cududda shaqaalaha ayaa isaguna waxa uu ka codeynayaa gobolka Liibaan. Xubnaha wasiirada iyo xukuumadda qaar qabri bayax ka codeynaya qaar ka codeynaya gobollada kaleeto sida Nagoob Jarar iyo kuwo kaleeto dhammaan waxaad moodaa xubnuhu inay wada kala aadeen deegaanadoodii si ay halkaasi dadkooda ula codeeyaan. Waxaadna moodaa xisbiga Barwaaqo in uu subaxnimo horeetaba xubnaha ku matalaya deegaanka Soomaalida ay soo bixi doonaan oo maamulka hadda jira si toos ah u soo noqon doono sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda dheendheendheeya. Sababtuna waxay tahay tartanka lagula jiro inuu aad u hooseeyo oo aysan jirin markii laga reebo dad tiro kooban oo madax bannaan oo si independent ah ama madax bannaani ah u sharaxan oo xisbiya ka soconin in aysan jirin cid adag oo la tartamaysa. Oo nalaf ayaa ugu adkayd oo la filayay inay tartanka ugu adag kala kulmaan xisbiga PP deegaanka Soomaalida laakiin waxaad moodaa in ay iyagu doorashada qaadacadeedii kaga dhabeeyeen oo aysan haba yaraatee wax daqaaqana ku yeelanin ka qaybgalka doorashooyinkaasi iyo inay halkaasi subaxnimadii hore saaka gaaraan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka hadlay arrimahan ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ugu xor iyo xalaalsanayd ay ka dhacday deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay doorashooyinkii hore xoriyo military gudahood inay ka dhici jireen. Waxa uu sheegay doorashooyinkii hore inay ahaayeen doorashooyin hal dhinac ku tartamayeen laakiin doorashada inay tahay doorasho xisbiya ku tartamayaan, dad madax bannaan ku tartamayaan, warbaahintu ay si madax bannaan u tabinayso, ayna tahay doorasho ay cid walba u muuqato in ay tahay mid xor iyo xalaala haba yaraateena aysan jirin cid doorashadaasi ku sheegi karta doorasho aan sax ahayn. Waa sida uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu hadalka u dhiga. Tan iyo xalay iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay laamaha ammaanka aad ayay ugu hawlanaayeen iyaguna dhankooda inay amniga si toos u sugaan. Qaar ka mid a madaxda ammaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inuu toos deegaanka guud ahaanba uu sugan yahay amnigiisu oo si toos ah qeybaha kala duwan ee doorashadu ka dhacayso ay u xaqiijiyaan. Waxaadna ka garanaysaa sida ay saaka doorashadu uga socoto qeybaha kala duwan ee deegaanka ee habsamida leh oo aad iyo aad lagu tilmaamay dad goob joogayaal iyo qaar ka mid a warbaahinta oo aan la xiriirnayba noo sheegeen inay si deggan oo xasilooni leh halkaasi doorashooyinku uga socdaan. Marka laga reebo wax dhowaan iman doona codna ma garanayso, laakiin magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida oo caasimada dowlad deegaanku ka mid tahay Jigjiga doorasho ayaa ka socota. Safaf dhaadheer ayaana ilaa iyo hadda lagu jiraa. Codbixiyaashu waxay si toos ah u codeynayaan halkaasi oo cid walba cidda ay markaasi isleedahay way ku matali kartaa ay dooranayso. Laakiin inta badanba deegaanka Soomaalidu ama Soomaali ahaan waa ay ka bedelan yihiin markii doorasho la dhaho dadka kaleeto, sababtuna waa in ay mar walba doorashadooda tahay mid ku qiimeysan qof iyo nin jeclaysi iyo waxyaabaha ee Soomaali inta badan kharibay. Oo dhinaca qabyaaladda oo tii madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu maalmo ka hor ka hadlayay ahayd war qabyaaladdu waan ugu nimid iyadoo ka jirta meesha, wayna sii jiri jirtay, wayna jiri doontaa, haddana way jirtaa ee aan la dagaalanno. Waa tuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lahaa
dhamaan markii la fiiriyo guud ahaanba hanaanka doorashadani waxay noqon doontaa mid isbeddel weyn keenta. Isbeddelada ay keeni doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka oo dad badani ay lahaayeen waa madaxweyne ku meel gaara, madaxweyne rasmi ah ma ah, waa waxyaabo kaleeto ay sheegayeen baa wuxuu noqon doonaa madaxweyne rasmi ah oo xisbi cusub oo rasmi ah ka soo baxa oo PB la yiraahdo, si toos ana halkaas iyada ah looga soo doorto. Wixii hadda ka dambeeyana shaqooyin iyo tallaabooyin ka bedelan kuwii hore la filayo in uu qaado. Dad badan baa waxay leeyihiin amaba maamulka hadda jira oo madaxweynuhu ka mid yahay waxay leeyihiin saddexdii sane ee horeeto ee kumeelgaarka ahaydeen soo maray waxay ahayd mid aan khibrad ka qaadanay, laakiin sanadaha soo socda si toos ayaan shacabka ugu adeegi doonaa, horumar badan ayaana samayn doonaa. Lama oga laakiin tallaabooyinka ay qaadi doonaan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Dad badan oo dhaliila ayaa waxay leeyihiin iyaguna waxba isbeddela lagama sugayo, saddexdii sane waxay ku qaban waayeenna shanta sane ee soo socota kuma qabanayaan. Dhinacyada markii la qiimeeyana, marka laga reebo in isbeddelka dhinaca xurriyatul qowlka iyo madax bannaanida ay jirto, haddana waxaa weli sii taagan meelaha qaarkood eedeymo loo soo jeedinayo maamulka hadda dowlad deegaanka ka jira oo qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada mucaaradka la sheegayo in ay xirxiran yihiin, oo qaarkood laga soo qabtay weliba magaalada Addis Ababa, kuwo kaleeto oo cabashooyin gudaha deegaanka iyo ku sugan muujinaya. Waxyaabo badan waa iska jiraan oo dhinacaas markii la dhaho sheegashooyina waa ay jiraan, laakiin dad badan baa waxay leeyihiin nin walba markii si loo fiiriyo ma aha sidii maalintii horeeto ama horey deegaanku u ahaa dhinaca xorriyadda. Markii la fiiriyo, dadka qaar baa waxay leeyihiin horumarka dhinaca deegaanka waxaa ka horumar badnaa maamuladii ka horreeyay maamulka hadda jira saddexdii sane lasoo dhaafay. Markii la qiimeeyo, iyaga laftoodu waxay leeyihiin waxaan u nimid dhul burbursan, maamul burbursan, kala dambeyn jirin, nidaam jirin, khibrad iyo weliba wax badanna aan soo kordhinay oo isbeddel ayaan samayn doonaa. Intaba marka la fiiriyo, muhiimaddu waxay tahay maamulka iman doona inay noqdaan kuwa matalaad dhaba shacabka deegaanka Soomaalida u sameeya federaalka, aan daba socod u noqonine codkooda goosta cid kasta oo ku mateli kartana, halkaasi ay noqoto cid adag oo dadka shacabka deegaanka oo duruufo kala duwan soo maray, dhinaca dowladda federaalka ana caqabado kala duwan iyo hagardaamooyin la xiriira inaan xuquuqdooda loo ogolaanin, dhibaatooyin badanna ay soo marayeen, mar walbana maamul ayna iyagu si toosa u dooranin lagu qulaaminayay in ay noqdaan kuwa waxyaabahaasi oo dhan bedela oo ay noqdaan maamul rasmi ah. Sidoo kale tana la fiiriyo oo la qiimeeyo, qofka keli ah waxa lagu qiimeynayana noqdo muxuu qabtay, muxuu qaban doonaa, manifestada uu soo bandhigay maxay kaga duwan tahay manifestada uu kan kaleeta soo bandhigay. Markaad fiiriso maamulada kaleeta deegaanka ilaa iyo hadda, intooda badan maamulkii hore ayaa si toosa u soo noqday, maamulada qaarra maamul cusub ayay heleen, laakiin xisbiga barwaaqo ayaa ku wada guuleystay oo inta badan deegaanada dhammaan xisbiga barwaaqo ayaa ku guuleystay. Marka aan fiirino deegaanka oromada oo kaleeto, marka aan fiirino deegaanka amaba dowlad deegaanka ama ismaamulka, marka aan fiirino dir dhabo oo kaleeto, dowlad deegaanka ama xaarada oo kaleeto, dowlad deegaanada maanta la filayo inay doorashadu ka dhacdo ee ay ka mid yihiin shucuubta Koonfureed, Bishaangul, Gambeella, Sidaamo, Dabuub iyo kuwo kaleeto, iyagana la filayo canfar lafteeda maanta ay maamul dooranayaan, waxyaabahaasi oo dhanna waa wax loo baahan yahay in wax lagu qiimeeyo oo shalayto tallaabooyinka ay qaadeen dadkaas kaleeto inaad adiguna kuwa lamida qaadi karto amaba ka wanaagsan aad qaadi karto. Sidoo kaleeto maamulka Addis Ababa dhismihiisa waad u jeedaan, inkastoo Soomaali ku jirto haddana waxa ku guuleystay waa maamulka hadda jira iyo xisbiga barwaaqo. Marka doorashada waxaad moodaa doorasho uu barwaaqo inta badan deegaanka helay. Wararkii horey ay ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbigaas u sheegayeen ay ahayd boqolkiiba boqol, annaga ayaa iskala doorashadana waxaad moodaa inay u rumowday oo midaas iyada ay heleen. Haddaba waxyaabahaas oo dhan qiimeynta deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa inuu qeyb ka qaato, una arrintaasi u indhafurnaado, dadka shacabkiina ay deegaanada kaleeto ku daydaan si nabadgelya iyo xasilooniana ay waxooda amaba dadkooda u soo doortaan, cidda iyaga mateli karta isleyn weydin mateli kartaana ay doortaan. Sidoo kaleetana waa in la fiiriyo oo la qiimeeyo
dadka hadda jooga maxay qabteen, maxayse qaban doonaan manifestooyinkoodana saan horey u soo sheegayba la qiimeeyo. Guud ahaan ee deegaanada inta badan markii la fiiriyo dadka doorashooyinka Ethiopia iyoba arrimaha doorashooyinka aqoonta u leh waxay leeyihiin doorashada Ethiopia ka dhacday waa iska ku shubasho. Qaar baa waxay leeyihiinba waa mid ka hooseysa doorashooyinka uu EBRDF qaban jiray oo ka xamaasad iyo xiisad badnaan jiray midda hadda jirta. Sababta ugu badan dhinac markaan ka fiirino waa dagaalada iyo culaysyada faraha badan ee waddanka ka taagan oo isu socodka iyo Ethiopiyadii horeeta iyo xaaladii sida ay ahayd iyo in la isu wada durbaantumo oo hal dhinac la wada ahaado lagu qasbanaa. Hadda meeshii kama jirto dadku xorriyad ayay helaan oo nin walba waxa uu heli karaa inuu iska daashadaashoodo si gooni ah uu waxa weeye dareenkiisana u cabiro, ra'yigiisana u cabiro, cambaareeyo, kasoo horjeedsado, diido. Markii horena ma ayna jiri jirin oo hal dhinac ayaa la wada jiray inta badan. Marka doorashadaasi waxaa inta badan saad moodo waddanka hadda ku guuleystay PB waxaaba ay la yimaadaan iyo isbedelada ay keenaana dad badan ayaa u indha taagaya una dheg taagaya, waana la arki doonaa tan iyo kulanti dambe. Waa bahda dunidooda la nabadgeliyo.